أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أقوم كردحب هنو هنو هذا الماها maha him better say aragmaha hunnu hunnu hadalmaha him better say aragmaha bum bodri bum pempa parten balan iska rafayay bananka u soo baxo oo ya tamashada oo dantina aqooda oo isku duubnaada oo isku tashada oo isjeclaada oo isu dareeyo oo maxaa danta kugu jirtaa waa gym time weeye waa gym time u jeeda dalkii waxaan qabaa yoogada dhanki waxaan qabaa jiimka dhanki waxaan qabaa no is icy maskaxdii baa idinka dhammaatay lifekiini baad hoos ugu noqonaysaan dad aan ku fahmayn baad ka daba ordaysaan qabiil aan qiimaba lahayn baa qalbiga kaaga jira halloo goormaad adduunkaaga dadkaaga dhinaca ka raacaysaa maaha adduunku dadka inaad ka raacdi dhinaca inaad miinays diinta islaamka ka tagtid sidaanan muslimku ahay sidaanan waxaan ku leeyahay laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سيدنا كفر حسنها سيدنا الأكسس كسمعيني سي أم ويت كان إي علوشان إي حولهان إسجد تشيو بامحان ربا إنا أنو أكسس سمعيو أنو إسلاحان شمو أقلين بيتري قبر دي تيغ أفرو أنو إسلاحان شمو أقلين أنو قبيل إنت كورك الله يقصاري ده قريد ده يسمعيه أنو ضب بانه قف نول بانه أنو ضمير بانه anigu wax baan soo bartay soomaada garabeed wax baan soo bartay anigu qof aanan aqoonin iyo qof aanan shaqo ku lahayn midna waqtigayga kuma dhuminayo markaan rabo inaan maradayda hoos u dhacdo in labaas meelood oo gacmaha laga shaqay leedo soo jeeda timekaaga ha iska luminin wax ku barataya diini ku barataya maadi ku barataya weydka isaga dhintaya ku nasataya ku seexataya ku soo toostaya adiga lifekaaga muhiimadu ku tahay markaad dhimatidna waxaad naftaadu gashay baa lagu weydiinayaa marka aad nooshahayna waxaad samaysatay baad ku nooshahay caafimaadkaaga cid aadan aqoon iyo dad aadan aqoon haddaa ugu dumisad oo ugu ciyaartid waqtigaa kaa dhumaaya barasho anaa wax soo bartay ma ku baraa anaa soomaali soo bartay ma ku baraa qabiilkaad ka qaylisaan anigu qalbigayga iyo wadnahayga iyo lugahayga iyo maskaxdayda iyo gacmahayga intaba ka buuxi jiray ya ma ku baraa sidaan isaga saaray diyaar ma u tahay dantaada inaad aqootid diyaar ma u tahay diintaada islaamka kitaabkaaga qur-aanka inaad akhrisatid diyaar ma u tahay inaad doqonnimada iska daysid diyaar ma u tahay caruurtaada inaad isdhegaysataan oo wada hadashaan diyaar ma u tahay inaan ku baro ninkaaga inaad wada noolaataan oo nolol qurux badan ku noolaataan oo telefoonka ninkaaga iyo guriga jooga naag dadow aad kula hadlaysid ma aya inaad iska daysid inaan ku baro diyaar ma u tahay ilmahaaga balwadda quuta ee aad qarinaysid inaad qarinta ka baxdid diyaar ma u tahay cunugaagu wuxuu sameeyaba inay normal tahay laakiin hadduu asagu diyaar u yahay yaa uu asagu isdaba qaban karo sidaad u samayn lahayd inaan ku baro diyaar ma u tahay inaad qosashid mar walbaba oo aad sariirta ka qosashid oo aad jikada ka qosashid oo aad banaanka ka qosashid inaan ku baro diyaar ma u tahay mise waxaad diyaar u tahay inaad sariirta ka oydid jikada ka oydid fadhiga ka oydid yaa oo banaanka markaad u baxdid aad tiraahdid taas anigu kuma bari karo laakiin waataan horey u ahaan jiray inkastoon dumarka wax badan dhaamin ma u tahay diyaar noloshu inay adigu iska leedahay in aan qofna kula wahay adduun iyo aakharaba waxaad camalkaaga adaa iska leh kitaabkaaga adaa iska leh noloshaada adaa iska leh diintaada adaa iska leh dacaasiyowdid iyo haddaad mutaqaanaa ilaahay baari u noqotay yaan waxba laga qarin karinin waxa dadkan bini aadamka loogu qoslaayo okay adigana
aad habeen iyo maalin u ooyeysid, inuu ilaahay og yahay inaad habeen iyo maalin ooydid, inaad been sheegaysid, ilaahay isa kuma oga. Yaa la raalli garaya? Ma wadaadkaan raalli garaya, baan raalli garaya. Aaban igaba warqabinba waxaan ku noolahay. Mise allihii ii abuurtay baan raalli garaya? Allihii ii abuurtaan raalli garaya. Sow ilaahay subxaana wa tacaala markuu adduunka ku keenay, ma malaa'ig baa tuhu ku yidhi mise bashar baa tahay? Xaqa iyo baadilka ma ku kala baray? Mar waxba ma bedesho. Surwaalkaanad qabi kartaa adigoo salaantaada qabta ku ayo ilaahaada baryaayo og, inoo xaqaada samaynaayo sadaqadaada bixsanaayo og, maaragtay dadku ammaankaa helaayaan, maasha allah aabaad surwaalkaas qabi kartaa. Jalbaab adigoo qabo oo wada qafilin oo indhaha xirtay baa dadka cuni karta, dadka dili kartaa, maalka dadka xadi kartaa, oo wax walba samayn kartaa. Mara waa maraw, waa close, dukaanka laga soo furtaa. Gurigayga waa yaallaa jalbaab, gurigayga waa yaallaa khamaar, gurigayga waa yaallaa cambuur, gurigayga waa yaallaa dere, gurigayga waa yaallaa dhar oo dhan waa yaallaa. Alaa soo gatay. Soo maxaa u soo gatay? Inaan ku labisto. Laakiin uma soo gatay inaan aadan isaga gado. Soo waxaan ku barayaa who you are. Maxaa adigu horta tahay? Kulligiin waxaa idinka dhuman waxaa tahay qabiilow, reer hebelow, saarow. Channelkayga haddaad daawataan subscribe-ka iyo thumbs-ka iyo share-ka ii saara. Nothing change waxaa iga bedeli karta maaha. I really know you. Haddaa maanta hore ay soo qortay, one thing. Haddaa man iyo laba soo qortay is fine. Haddaa maalin walba shaqo iga dhigatid oo aad dadde waalan aad tahay, block baan kuu diraya. Sida Nala Baby oo kale, Nala Baby gabadhii la baxday ee maalin walba YouTube-kayga ayda kusoo qori jirtay, she's my sister, waa my own sister. Khatraa la dhahaa, Sheenaa la dhahaa, waa walaashay. Every single day gabadhii shaqada iga dhigatay ee baq kusoo qori jirtay. But finally maxaan sameeyey? Block baa u diray. Marka darbiyaday xagxagataa, because nafteedii baysan aqoonin walaashay. She don't know how to get a life. She don't know. She's a victim. Yeah. That's why be aniga waxay rabtaa inay victimize karayso iyadoo victim. So maxaa sameeyey? Waa fahmay? Qofkan waa ayo, waa ayadi. She's gone. No more. Meel igu saxal xadato. Ma haysa. So waa walaashay, waa my own sister, abay baa dhalay. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Maxaa mid kale oo reer hebelow, mid kale oo reer qajaafow, mid kale oo reer qurunow, mid kale oo reer qabiil sarow, mid kale oo reer qaaqaayo, maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa iga bedeli kartaa? My own sister ba habeen iyo maalin ay igu soo qoreysay, inoo inta ii gashay magac ii soo qaatay, Nala Baby ii soo qaatay. Soo maxaa keenaya? Waa kalsoonidaa ka xun, anigana ima gaarto, laakiin waa ka weynaayo. She's my own sister. Dadkaan kalaa sida u bixiyo inay ka qayb qaato waa jeclaan lahaa. Laakiin waa hadday diyaar tahay, rahaab hadday diyaar u tahay. Ha ku mashquulin maradaydee, rahaabkayga diyaar ma u tahay inaan ku rahaab gareeyo? Inaan ku baro what you want, what you need, why you want it. Waa inaad baratay soomaa, inaad laifkaaga kor u qaadid oo sariirta ka kacdid oo hinta iska tirtid, exercise samaysid, shower qaadatid oo goow banaanka u baxdid oo cunto healthy iyo cuntid, you know, fresh foods to soo gatid, cuntid oo banaanka aadid oo less stress noqotid, exercise garaysid. Hanano hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Hanano hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha. Ana wacilinay ma qabo. Haddaad maanta odhan cidaan, haddaad maanta odhan cadaabtaan, guys, caruurteena gurigeena ka shidan tahay. Wiilashiiniya gabdhihiini, taankiyo inaad banaanka hooyo usoo baxdeen, hooyo taankiyo inaad isku filnaateen, taankiyo habartii waalnayd oo beenta suuqa la taagnayd oo adigoo dhibaataysan yaa kulahayd, wiilkaygu jaamacad buu jiraa, inaad usoo goyseen, taankiyo inaad choice-kiina qaadateen. Laakiin mar walbaba ogaada choice-ka wanaagsana qaadataan, mar walbaba waxaa ogaataan in aan dadka idin xumaynaya yaa ay bini aadamiin idinkoo kale, ama haydin dhaleen ama haydinla dhasheen, inay yihiin dad bini aadana, ee inaad ogaataan inuu allah jiro, allaha weyno waaxidkaa inaad ku xirnaataan, aynaan diintiina sharafta badan iyo oo karaamada badan oo ilaahay ina siiyey oo aan ceebta lahayn mar walbaba ha ku diganina in aad dad kale ciilkooda uga tagtaan. Dadkan kale saasaan u labisnahay, diinteedana waa haystaa, saasaan u bisnahay, kiradeedana waa iska bixi, saasaan u labisnay. Anigu ilaahay subxaana wa tacaala baa ii gargaaray, ilaahay baa i wata, addoon ilaahay baa lahay.
qaadatay qaar baa wax qaatay qaarna may qaadan so wax kastoo dhacayna aamuskaan bartaa how the kill the silent how the kill the people the silent see dadka aamuska ugu dilaa baan bartaa so waa cilmi ogow inaan ciyaar lagu keeniyo inaan qofka ku caayiya dhegeysi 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 aad raadi intay ixumeeyaan ayagoo businessyale ayagoo mataqaanaaba bay waxay rabaa inaan dhaho iyo ayagoo dumar ah ayagoo naarag ah ayagoo dad caadi ah intaan ixumeeyaan hadhowna aan dhaho saasoo yiri karee saa yiri waan kusoo caanbixiyo xumaan iyo samaanba inaan kaa hadlo wajiba maaha dantayda ismay dantayda maxaa markaa idinka baahaya mamri baan caayisa mamri baan I don't care waxaad tirahdi waa igdibi jirtay way jirtay laakiin waa ka gudbay ardaygu wuu ka gudbay wixii hore macalin buu isu bedelay hadeerto so nimcaan waliba nusqaan leh gurigan aan deganahay problem buu leeyahay problemkiisa ma isu gadaan may waa ka soconaya waa he waa ka soconaya internetka gurigan dad baa iskal anigu magacayo kuma soo gashan nin buildingkan degan oo ninka gurigan iskale ya walaalkiisa buu siiyey timer buu igashada 1 minute markaan ku hadlo ama wax ku shaqaysanayo buu ku ayaa no internet waa u sheegay waxba way ka qaban waayeen maxaan ka bedeli karaa anuu marka waxaan ka bedeli karaa anaa tashaday waa tashaday horta guri markaad degan tahay no way kiradiisa inaad la baaqatid waxyaalaha dembiga la isugu sameeyo oo qofku xataa hadduu kaa gardarnaa yaa uu kaaga garhelayo waxa weeye guriga kiraba lama isiiyo gurigan 2 biloodoo dibosidan bixiyay iyo bishaan soo degay intay ay ahayd bisha kowgeeda kiraa layga rabaa danna waan bixinayaa kirada sharaf ilaa leeyahay kirada markaan bixiyo internetku wuxuu ku ogyahay 15 bisha soo socota rafaadkaas waa ku jiraya ilaa 15 alla maxaan beeshin yeesha alla kuwin aamas maxay isbedeshay ilaa 15 bisha soo socota kirada waan sugayaa internetka macalinka internetka iskale 15 marka la gaaro he near money I don't his internet waxaan sameynaya marka waa furayaa internetka meeshaan kasoo bixinaya waa qaadayaa bokiska sibaan ku ridaya xafiiskan geynaya I don't need this internet choice-ka laba ayagaa iskale marka markaasan xisaabtamayna anaga iyo qolada guriga iskale in ay guriga internet xor aan gashado oo qof xor aan noqdo internetkan no more waa soo tijaabiyay 1 month doesn't work for me hadday ii dhahaan no internet kale ma soo gelin kartid I think wadanku sharci buu leeyahay so I think wadanku sharci buu leeyahay markaasaan waxaan la kaashanayaa sharciyada inaan dadkan tuso laakiin inta ka horeysa sabr iga dheh waan sabraya millioneer halahaw ninkii lacagteeda iga qaadayona oo ninka u shaqaynayeen waxaa la lahaa istaalka ku jira ACU ku jira waa la lahaa ani maa geeyay marka may saw dulmiga qofka ka shaqeeya darajo dheer ma gaaro mar un buu soo dhacaya so waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa mataqaana waan adkaysanayaa waxaan rabaa inaan dhaho marka arrinta kugu jirto wax adag ma arkaysaa yes nolosha kuu adkaanaysa eelba u baktiyaysaa anoo qof la hadlaayay anoo brogaraam samaysanaay anoo wax ku jira no internet marku idhaho isaad oo gurigana internet aan bixinayo lacag badan layga qaado weli so saas darteed 2500 aan bixiya okay imani so sidaa darteed baan waxaan rabaa inaan beeshintayga aan u barto saddex jeer markaan saa u neefsado rayska markaa ay saaran oon ka fikirayo iga dhacaya isgoon nooc cusub baan qabsanayaa marka exercise because life-ka anaa iskale farxadda anaa iskale anigaa laga rabaa inaan farxaddayda ya diyaarsado sidaan quraacda u diyaarsado sidaan qadada u diyaarsado sidaan cuntada u diyaarsado sidaan dharkaan xiranaya u diyaarsado inaan farxaddaydana diyaarsado culayska inaan iska dhigo relax and relief a lot of thinking waxa ii yaalla
إنه مسكح ذا برين قفك بالآدم كدتشيه فيديو ياتي للي بديستو لكن ملك استو إيه مرايب واتقية مكاسك بارايا مكاسك وحان لي هاي دن قاو ووتقي وحي لكن نو نو صمالي عي نو مدبا يوتيوب كيقا قادنا مدبا كان قادنا إنا عايو روا هو يستريس كريم مال مدو يوتيوب لأنه وارتور يا إسكالي عديقا يا أوك الله يا أوك أدنها هو يا واتوك وحيس أقو باب إنسا مثل dirty stuff is gone tuugii waa tagay wuxuu qaatay waa la tagay anigu waa qabo waxa sadan waxaan kugu sheegayaa inaad waqtiga wax ka baratid qabiil ha ku mashquulin time kaaga don't waste dad baa maanta i daawanaya yaa iga fiyo badnaan jiray social media gacan soo taag yaa social media marka la dhaho waa la hadlayaa yaa iga fiyo badnaan jiray gacan soo taag maanta fiyo gaaga yaraada interestkaygu fiyo maahan interestkaygu waa xoog It's not for you. That's why I don't want to eat because of what I'm about. On control line. Or ill. Or victim. Or dolman. Or uncle Harin. Or Matakanai to Kailinis. Or Wim Hayati. Or Kabil Amisil. Or Matakanai to Oskaka Kauli. Banaha. Maka Egor Boska. Special Sakar Harisa. Muskul Bobligana. Had them school braver than her. You know? Bedroom braver than the Gene had. Apartment braver than the Gene. We got braver line. Norse than braver line. Rute than braver line. Anigan braver line. Everything public. But now private banking. Why not? Let's go sorry. Then me idin sheega iyo mar aan ku labis weel baro ficil. Haa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Mar aan xirto surweel suuqa markaan aadiyo taqaanaysa u labisto. Idin tusaya. Suuqa markaan aadiyo sida u labisto baa idin tusaya. Haa baan la sheegay. Markaan u labisto halkaan ay taalla. Halkaan ay taalla mar. Okay. Halkaan waxa taalla. Markaan saa u labisto asluugal kayga qabo kay aada sub aan ku aada halkaas sub sub halkaan ku aada yaa sabar sabar qabo samar ta sabar noqo ha sida wayel ka way hala socda kosta kan lugu hayga ba tay noqday waxa u baahan yihiin mortness hayga ma kan barilaha kugu dhaashay markaas aad inta u labisto ya aan xirto xamaar xirto أول بانو ترير بانو إكاسر موجود أنا جي المادة هذي ما سبق كان هنا مرك حقيقة موجودة وح أي شيء وحقيقة موجودة تعلم سأنا سوق قمر عيا كباي كان قادنا عيا سبيرفول رايت قفل بو وح نجاري ماشان جاري وجاري كرتها ها فيو باكو ويرو هبل با فيو بكو بدني هايو أنا والتاج مئه التاج مئه إيه وح أنا هاي you know قف إسكو كل صوم بعناها أنا أقول التاج مني، التاج من قرية. قف كست إنه فيه بدل هلاقه. ضرب جسر عشوا وين ده يروح برضه. أنا قا إنترست ما كواها. لكن وحنا كوش يا ما تقلنا. إحنا كوش وش مسميه. وحول بركام. دم تيدا. يا دم تيدا بين ما يدين شيء ذي. دم تيدا أنا أقول بيقدر أقول هجرة. وإسترست كريا. ما كان دبعة أركب بين ما يدين شيء ذي. يقول غاز بصحراء. وأسلح الله. ولكن حسنا يا وقعة. وإكسس كريا. وأرضى وبهالكية وأسلح الله وأسلح شاكستا وحبذنا وذا إن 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 أبي أقص ما يصير قبر بروح إيدا صدرت جدا مركز سايق سو بوفيس الدنيا كلها جلسة يا قبر بروح هذا كور إيدا صدرت عرب تقارن عيط يورب مالك مدى إيدا صدرت وارليف لافن داوي لافن دبلا وبلدها بدل ما كان سيحنا يصير كاسر أنا كل أهل السدية بس على صورة بوفية. It's very nice. You can change. سمع هذا قرنين. ها قبل اسمع قاعد إلى خير سي. يا ها I'm so sorry هو مع ويا والله كم مقال وحلو رين تري. شيخ نوفا. شيخ نوفا يصدرته. جفت إيه بصدرته جدا سيو. يا جيت كلو يا لاب كلو جفت إيه صدرته. She you know long time ago when I was USA. soo waxaan ku sheegayaa iyo kuwa kale oo farabadan baa haysta halkan ii yaala kulligoodoo dhan maskaxday wada dejiyaan
اوكي كان لكن افكار لو شفته اوكي افكار لو شفته اوكي اوكي How are you becoming calm? Okay. Kuwaan oo dhan waa kuwa la shito oo lagu shito baashaana lagu shidaa baashaanaan ku shubaa biyo yar waan ku shidayaa halkaasaan dhiganayaa agtayda waxbaan akhrisanayaa becoming calm kuwaanaan ku shubayaa oo noocyo badana ii yaalla noocyo fara badan ba ii yaalla waxaasoo dhan ba waxaan ka shaqeeyaa how I take care of my life how I'm happy my life kuwaasa ii yaalla kulligood oo dhan waa relax so anagu dhoobo korka layska saasaara iyo cadayn lays cadeeyo oo qalbigii madow yahay iyo anigu howlahaas kuma jiro anigu howlahaygu waxa weeyaan inaan insidekayga ka shaqeeyo insidekayga waxaan cunayo waxaan cabayo hurdadayda nafaqadaan cunayo fruitka fuudka malayga wax kasta oo naftayda ay insidekayga duxayo oo gelayo okay gabar baa waxay ii keentay aan ka gatay imakeenina waan ka gatay dhuuxa geela waxay igu tiri caruurta autismka qaba autismka caruurta qaba baa dhuuxa geelu daawo u yahay kambanigeeda ma xayeysiinayo waxaada wejiga ii saaran waa geed iyada aan ka gatay oo laga sameeyey waxyaalo badan ma xayeysiinayo businesskeeda iyo qofku yahay waay because hadday rabto inay businesskeeda xayeysiiso ayadaan rabaa inay inta itiraahdo maa milyuun waxaan rabaa businesskaasaan leeyahay alaabta waa ka gata waxaan rabaa inaan businesskayga halkaan iga xayeysiiso fii baan ka qaadaya no free I'm not like yesterday heblahi hasxaatiriya hebelbaasa no naagti waa tagta hadday rabto inay dadka igu xiran ay u sheegato ayadaa soo fariisanaysa and she talking about her businesskeeda haddayse u baahnayna anigu waa kasoo gatay waa tijaabiya dhuuxa geela qaarna waa cunaa qaarna mid ku jiran wax kalena waa marsadaa marka wajeedaada ka dhala inay ii marsan soo waxaan kugu sheegayaa wax dabiici a waxaan uga gatay waa wax ay igu tiri gabadhaas waa dabiici dhuuxa geela waa soo gadanayaa waa isticmaalaya anaa soo gadanaya suuqaan tegayaa dhuuxa geel baan soo gadanayaa waa shiilanayaa meel baan ku shubanaya hadda ka ii keentay runtii aan kuusheegsanaya waxay igu tiri joinka meelahan oo dhan baalaabka oo dhan buu wuxuu ka bi'iyaa qalaylka ka bi'iyaa anigana joinkaygu aad u qayliya waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeye wax kasta oo dabiici ah inaan isticmaalaan jeclaa waxa feega iga fogay waa iscadayn jiri yes yo long time ago i stop hadda dabiici baan ahaa dabiici qoraxda markaan u baxayo sunscreen baan marsanayaa si ay qoraxda iiga celiso waxa kaloon samaynaya lakin waa dabiici war waanoo kuin kar dahaba oo idin leh labiskaan ka helaa farxaddaan ka helaa cuntada healthga baan ka helaa nabaddaan ka helaa ciilkayga inaan ceshadaan ka helaa ya inaan kuu qoslaan ka helaa sow inaan kuu qoslo anoo sariirta ka ooyaayo inaan kuusoo qoslano anoo sariirta ka qoslaaya oo kursiga ka qoslaaya fadhiga oo jikada ka qoslaaya oo miiska qadada ka qoslaaya baan kuusoo qoslaaya halkaan kaa keenaya laakiin inta kale anoo kasoo ooyaayo way dhici jirtay anoo ooyaaya aan dukaan furan jiray dadka dhihi jiray maxaa walaala kaa caawiya marku qofka iga tagana intaan miiska hoosisto fuuro oo iska tirtiro aan fariisan jiray yesterday haddaan saaxiibi la ahaydo oran jirtay milyuun waa dabeecad xun tahay dabeecad xumada waxbaa keena ilmahaagu hadduu dabeecad xun yahay waxbaa koosgareeya but you don't know war waanoo kuwin kardaaba idinkusii badan maayo jenaralka subscribe-ka iyo tamabka iyo sheerka iyo saara ya horeyna ha loo socdo qaarkiina rabana gadaal ha u socdo dalalaalka jabaankan ha la fiirsado maanta aniga fiyugaygaa badana cirkaas cabaad ii jira waxba fiyuu ma tar adoo ooyaayo rabar victim ah oo dulman ya waxba fiyuu kugu tari maaye wadnahaaga iyo insidekaaga inaad farxad gelisido ya qalbigaa ka shaqaysid waa kuu fiican oo long term fiyuu ah aad shaqaysid laakiin fiyuu temporary ah waxba kugu tari maayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh